badiyo qorshiyaha lagu jirnaa qabyaalad laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada waxaan qaban badiyo qorshiyaha lagu jirnaa qabyaalad laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka daafuray magaalada Qardho barnaamijka diiwaan gelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladda hoose ee degmooyinka Qardho Eyl iyo Ufeyn oo si hordhac ah looga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland دستورك قرانايو قاينوكنا واسي أغبصو يالغا هرمارين kusimaha madaxweynaha oo ka hadlay munaasabada daahfurka ayaa tilmaamay in hirgelinta doorashooyinka meel sare ay ugu jirto qorshaha dowladda Puntland dadaalna la geliyay kamira dhalinta yoolkaasi قفيو قتلو ترتمو وكا قرن دولنمو هنانكي وقو قرحون دولة نوقي حدايي بلشايدين عاقا قبو ما أنت فرحد وين بيت هاي إنه هالكن عند كل شو غيب قالوا تهفرك diiwaan gelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan diiwaan gelinta Puntland waxaan u mahad celinayaa hor iyo horaan degmada Qardho runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaan gelinta iyadu ay ugu horeyso aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martigelinta aad martigeliseen waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha ururka guddiga doorashooyinka guuleed iyo guddidiisa dadaalka ay sameeyeen runtii dheeraadka ah oo ay halkaas soo gaarsiiyeen maanta waxaan kala u mahad celinayaa dowladda Puntland oo dhan iyo shacabkeeda runtii ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland sababtoo ah ku dhiiraanshaha uu ku dhiiraday anigu dowladdii saddexaadii ah laba dowladood hore ka qayb galay oo isku dayay runtii marka madaxweynuhu markii uu isagoo dhowr bilood la joogay uu arrinka soo qaaday oo maxay ahayd na soo dhex dhigay ra'yigan isaga xoogaa afkaan marojaan wariya madaxweynuhu waa dheeraynaya ama dheer runtii isagoo ilaahayna la kaashanaya kuna adkaystay ayna ka go'nayd isaga iyo dowladdiisa oo dhammi waxa ay ilaahay uu la qabtay waxay soo gaadhay halkaas maanta aynu joogno aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida waxaan u mahad celinayaa ururada waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Puntland oo runtii suurto gelisay ay garato inay isdiiwaan gelinto oo aqbasho ururadaas waayo sida hore loo sheegay waa waajibaad saaran dadka waa mas'uuliyad uu leeyahay inuu qofku codkiisa uu isagu ikhtiyaar u leeyahay oo meeshu doono mariyo laakiin waxa ka horeysa isdiiwaan gelinta sida uu gudoomiyuhu inoo sheegay waxa runtii marka maanta aynu aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta inoo bilaabanto isdiiwaan gelinta saddexda degmo waxaan rajaynayaa ururadii marka ay inoo taabo gasho inay soo baxdo
saddexdii xusbi ee aynu maxay tahay lagu ku tartami lahayn waxa kale oo nasiib ah in waxaan leeyahay dadka badidiisu dee ma soo gaarin 50 iyo dhowr sano ayaa ugu dambeysay sanduuq la dhigo degmooyinka kan marka waxaa laga bixi karaa odaygii iyo xildhibaankii odaygu soo xulayay oo maxay tahay lagu canaanan jiray dooqayagii maaha ama maxay tahay maaha annaga kii aan codka siin lahayn marka maanta chance baa jira inaynu aad maxay tahay isdiiwaan gelisaan oo wada gashaan oo maxay tahay weliba hadda faa'iidooyin badan waa leedahay gobollada maamul goboleedyadu waxa halkaa ka soo bixi doona dawladdeena populationkeeda baa ka soo bixi doona ilaa heer federaal lagu xisaabtami doono waxaan aan u soo noqonayaa ururada runtii ururada sidaa aan hore u sheegay dawladda iyadoo isku duuban way ka go'an tahay inay ururada maxay tahay taageerto inay dhiiri geliso inay maxay tahay wixii ay la qaban karto la qabato marka ururada budheeda waxa looga baahan yahay inay iyagu qudhoodu dadaal muujiyaan oo soo gaaraan halkii laga rabay dawladdu diyaar bay waxay u tahay inay kabto oo wixii ay la qaban karto ay la qabato waxa maanta markii aanu dawladda iyo ururadu ay discussion badan sameeyeen oo fadhiyaal badan sameeyeen waxaa soo baxday in la soo kiciyo ururada oo la caawiyo ilaa hadday sidii uu sheegayay wasiirku hadday baktiyaan dee maxay tahay mid qurihii waxba ma tari doono marka waxaan halkan ku dhawaaqayaa maanta waxaan ku dhawaaqayaa dawladdu ururada inay support garaynayso taakulaynayso sagaalka urur way siman yihiin magacoodu iyo maxay tahay waa ma kala hadda ma kala fadila waa wada siman yihiin hadhow iyagaa iskala reebi doona oo waxa weeye laakiin annaga maanta waa noo siman yihiin cadaaladda aad maxay tahay guddoomiyaha lagu sheegayay maca dawladdu waa u cadaalad samaynaysaa mid baa hadda dawladda lagu xantaa kuwaasay noola siman tahay kuwaasuu noola siman yahay marka waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa in urur kasta iyagoo siman ay dawladdu ugu deeqdo $10,000 ururkiisa oo ku soo kiciso oo ay weliba ku daba gasho maxay ku daba gasho inay soo kacaan haddaanay dee inay indhaha iska baktiistaan maaha haddii xoogaa nahay marka intaasaan maanta aanu ku dhawaaqnaa waxay taasi idin tusinaysaa inay naga go'an tahay dawladda ka go'an tahay inay hirgasho hawlahan aynu ku jiraa inuu hirgalo kamana hadhayno intaa kaga hadhi mayno haddii alla yidhi waa isgarab taagaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan halkan marka waxaan ku dhawaaqaynaa maanta officially inuu inoo furan yahay daahfurkeennii maanta diiwaangelintii aynuna isdiiwaan gelin doono meelaha goobaha kalena aynu soo eegi doono aad iyo aad